كلهم وعروا وناكسن دراها انتين باي خيارتا هودا لغالا حدي داي ومركا لأي برامج كان فاقدا دوراركا قضا بدا ومركا ناكو قادا ديك دونونا وحاكم دا حالادي يو قدن بيه قلبيت كالستي اي دولة ديان كا سومالي دا يقو بها لكالا مرا يقولها لما فلان كا اي قادان عيدا مدا سومالي دا جابكا كودا عاي حوقا دنا كيردا وقايلا دان تيجي مقالا دا دي سببا اي عاس مدا دالكا يتوبيا يدا قالا دا حلوسي مركا لكو حسبنا دي وقايا دالكا يتوبيا qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaana waxa ka mid ah xaaladda bariga dhexe oo marba marka ka dambeysa ka sii daraysa Israa'iil oo marka la doonayso inay weerar xoogan ku qaado dalka Iran gaashaan buurta aadka u ballaaran ee ku soo biiray dagaalka iyo colaadda ka taagan bariga dhexe sidoo kale Soomaaliya ayaa ka banaan doona warkeena barnaamijka waxa ay kala qayb galaya saaxiibka Colonel Farogode oo si weyn ula socday xaaladii ugu dambeeyay galbeedka City iyo ciidamada Soomaalida goobaha ay gacanta ku dhigeen iyo deegaanada gabi ahaanba ay ka walaashay xoogaa canfarta khasaaraha dhimashada dhaawaca iyo barakaca aadka u ballaaran ee xoogaa canfarta ku dhacay soo dhawaada daawadayaal marka Farogode waan ku soo dhaweynayaa ee galbeedka City xaaladu marba marka ka dambeysa cirka ay isku sii shareeraysaa Soomaaliduna wali waxay ku dhawaaqayaan ama ay hoggaaminayaan sida muuqataba gulo waaweyn oo lama filaan ah deegaanada ay dagaaladu ka socdaan hadda waxa balanay waa nawaaxiga garba ciise canuufu cadeeyto iyo dhulkii aad mooday Soomaalidu inaba qoos ka taagneyd ama maartay Jabeelka weyn laga muujinayo ay Soomaalidu markale gacanta ku dhigtay saraakiishii ugu badnaa ee canfarta gacanta ayaa lagu hayaa dhimashada iyo dhaawaca iyo canfartu gabi ahaanba wax waxa soo gaaray jab aan wali aan gaarin ilaa intii ay colaaddu ay dhaxtaalay Soomaalidu iyo canfarta ee Farogode waxaan ku soo dhaweeyay Moqorbaash iyo maartay madaxa Riyad oo ah saldhigyadii ugu waaweynaa ee regimentiyada ugu awoodda badan ciidanka canfarta gacanta ayaa lagu dhigay halkaana wali Soomaalida ayaa ku dhaanta tumanaysa waxa ugu dambeeyay Colonel Farogode aad iyo aad baad u mahadsan tahay Dr. Shidow sida aad la socotaba xaaladda galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee afartan iyo aan dhahday dhowrkiisa ay ugu dambeeyay mar waxaa jirtay in la kala baandheynayo ciidamada oo sidii dagaalkaasi ay ku gali lahaayeen iyo mardi dagaalkiiba la galay oo 48 saac ay ugu dambeeyay dagaalo xoogan ay ka socdeen deegaanadaasi Moqorbaashe waa saldhigii ugu weynaa ee toddobaad waana saldhigga taliska ee nimanka lagu magacaabo danaakiradu ay ku sugnaayeen ee dagaalkuna markii aan xoogaysanay oo aan xuraanay dadka deegaanka iyo waliba saraakiisha maleeshiyaadku aan qaarkood khadka telefoonka iyo waliba maxaan ku dhahayay ee aan kula xidhiidhinay isgaarsiinta waxa ay noo sheegeen in ay guul weyn ku taagan yihiin inkastoo ay jirto dhimasho iyo dhaawac oo waad dareemi karaysaa meel haddii ay wax ka dhacaan in meeshaasi ay ka dhacayaan dhimasho iyo dhaawacba laakiin Moqorbaashe waa lagu magarnaysaa haddii bay ku samagulayaan waa lagu naaloonayaa waxaan halkaasi ku sugnaa dad aad u fara badan oo haddii bay ku samagul yahay ka tirsanaa ciidamada nimanka lagu magacaabo maxaan ku dhahay danaakirada marka nimankan danaakiradu in dhowaalaba deegaanka way siiyeen ciidamada makarkayaga ee dalkaasi Itoobiya ayaana qorshahoodu ahaaba in magarnaysa ilaa gobolka City guud ahaanba in ay la wareegaan marka xaaladani ma aha xaalad magarnaysa ee cusub ma aha waana mid ay dowlad deegaanka Soomaalida dhowaalaba ay ku naaloonayeen sidii ugu magarnaysa ugu hufan ee looga hortegi lahaa marka ilaa iyo 10,000 oo ka madax bannaan dadka maleeshiyaadka ah ee dowlad deegaankaas ee u dhashay gobolka City ayaa loo diyaariyay in magarnaysa meeshaasi sideedaba lagu hadii baahi ku samagal yahay lagu soo afjaro marka waxyaabaha ee la yaab kale waxay ahayd in la kala qaybiyay ciidamadii dadka deegaanka ee gobolka City oo maleeshiyaad magarnaysa ay fiican marka horeba difaac u joogan ayaa markii horeba la galiyay maxaan ku dhahay xarumihii waaweynaa ee deegaanka soo looyay de maadaama gobolka ka soo jeedaan xabaalo waxa weeye jiflaan ma qodantay horta bal idinku gala iyagiiba hore loo geliyay baashu markay saf fiican isu raamsatay ayaa waxaa la geliyay maleeshiyaadkii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa haddana la geliyay haddana xaaladdiiba ka sii dartay saacado badan markii socotay nimankii ay jabeen ayaa waxaa la geliyay ciidamadii Liyu booliska wixii ka joogay baa la geliyay sidaa daraadeed baa ciidamadii maxaan ku dhahay danaakirada iyo nimankii loo oran jirayba guud ahaanba canfarta ayaa meesha laga saaray
هدي به كوسم وقول يا سلقي هو هنا مقرب عشان قعدت على قول دقي حتى ماشي كلي اللي قبل السنة هاي وديجان كان لقوم مع عابا قرب عيسى oo asliga ugu weyn ee ay kaga hareen nimanka lagu magacaabo ee daraakirdu marka waxa xusid mudan in nimankaasi ay soo bandhigeen ila iyo shan nin oo aan malaynayo marka si fiiriyo laba kamid ay yihiin ciidamada Leo Boroska ama dareeska Leo Boroska bay qabaan inta kala si waxa weeyaan ee waxay qabteen oo maleeshiyada goolka ha waxay qabteen oo qoman ma jirto shan ruux bas ay soo bandhigeen laakiin dowlad deegaanka Soomaalidu shan qabaal oo waliba baabuurta waraadka la yiraahdo ay isticmaalaan ee Leo Borisku ayaa laga soo buuxiyo kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyay ba ku soo fool lahaa ee magaalada Jigjiga ee caasimada waa dowlad deegaanka Soomaalida ee mid aan la xiriiray wuxuu ii sheegay in ciidankaasi ay 100 kor u dhaafayaan la qabtay nimanku waxyaabo far badan ba ku dhacay oo jab iyo naasabeel ma aad digsiidi oo karkarahaya oo ay wax ku karsanayeen iyo basashii iyo briiskii waxa laa wuxuu yaal ayay ka carreen waxba ku qadiyay ba maashiyaa waxa dhahayn ba ismiidaamiyal ba soo galabay dhahayn aan lagu ma soo weerin wax kale laakiin weerar ismiidaamin ayaa weeraray dhahayn ha adi sababa waxa ka socota kulamo degdeg ah oo ay lagaga arrisanaya xaaladan waxayna qeyladaan ku furteen magaalada adi sababa oo ay la hadlayaan dawladdu ay leeyihiin dadkana soo weeraray maba ahaa Hargeysa iyo Muqdisho laga soo weeraray kulliidii canfartuna waa hadalka caadadooda ahayd mar walba markii dagaalada noocaas ay ku jabaan in ay dhahaan waxaana soo weeraray Muqdisho iyo Soomaaliya laga soo weeraray waxani waxa weeyaan maba ahaa Soomaalida dawlad deegaanka Soomaalida u dhalatay maba ahaa marka la fiiriyo xaaladaha suudu ama la isku soo xooriyo ugu dambeyn jab xoogan ayaa nimankaas meesha kala kulmeen ee waana la sii baxsanayaa saacadaha soo socdana waxa la rajaynayaa in la isku farasaaro magaalada Garbaciise oo ah saldhigga ugu weyn ee ay kaga hadhay dawlad deegaanka Soomaalida nimanka danaakirada la yiraahdo ee gardarrada in dhawaalba ku socday ee faragudow ee dagaalkani ma aha markii ugu horeysay ee Soomaaliya canfar ay dagaalamaan Soomaaliya canfartu 6 sano hadda ugu dambeysay ee Mustafa Cumad Umar uu xilka hayay duulaano badan ayaa qaadeen laakiin waxa la leeyahay duulaankani kuwii hore uu ka culsay wuxuu uga culus yahay canfarta ayaa fursad badan la siiyay oo dhul badan ay maartay ay ku degaan ama si maartay cayimanba ay ula wada degaan ahaan ay u rasmiyeystaan degaan ahaan ay u dhistaan saldhigga military waaweyn ay ka sameystaan waxa adkeeyay baa la leeyahay dagaalka ama khasaaraha badan iyo dhimashada badan keenay nimanka dhulka weys la haysiyeen waayada ugu dambeeyna waxa la leeyahay dowladda federaalka dacwo waxay geeyeen oo sida guddiga xuduudaha ah in dhulkaasi la xadeeyo oo maartay maadaama doorashada dalka Itoobiya ay soo dhowdahay sanad iyo barna ay ka hadhay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee dowladda federaalka guud ahaanba in la kala cadeeyo dhulka maartay doorashooyinka ka dhacay Soomaaliya canfarta marka dowladda deegaanka Soomaaliya waxa la leeyahay duulaankan ballaaran ee maartay nafuridaha ee maleeshiyaadkii deegaanka iyo Leo Boroska isla kula galbeedka city dhammaan dabka loo galay ee waxay canfartu ay ugu sheegtay raggan way ismiidaaminayeen ma ahayn ciidan nala dagaalamay dad isqarxinaya ama ismiidaaminayeen ayaa xariix annaga noogu soo daatay dhimashada iyo maarta khasaaraha ba'an ee soo gaadhay canfartana waxay leeyihiin rag saasa na halaagay marka ma laga yaabaa Soomaalidu in ay markay ka wareeshay xogtan ah in guddiga xuduudaha ay rabaan deegaanada lagu maraysan yahay inay tagaan la kala leeyahay in ay tagaan in arrintaasi ay keentay inay Soomaalidu weerarka qaado walaahay oo sidaad la socotaba arrintani waa arrin horta muddo soo jeetamaysay qoladan lagu magacaabo canfartuna waxayba sheeganayaanba duleedka magaalada Dirdhaba waa shiniina ayayba sheeganayaanba marka sidaad la socotaba qoladana waxay noqotay in ma garanaysaa iska difaacaan hadii bay ku soo gol yahay maadaama duleedka shiniina la sheeganayaan mid kale arrin kale jirto oo nimankan military ee dalka Itoobiya u qarsoon oo ah in hadii bay ku soo gol yahay beesha ciise maadaama gobolka City ay degaan diideena deegaanadii lug hayay iyo gobolka Salal marka la yiraahdo ee dhanka Soomaaliland inay kala shaqeeyaan sidii ay ku qabsan lahaayeen oo deeqdayaashi iyo dadka deegaankaasi aad ogeyd ba inay ma garanaysaa si cad ay u diideen ayay hadda ka hor waxay sheegeen in ma garanaysaa hadii bay ku soo gol yahay ay ku ma garanaysaa ay dadkan deegaanka gobolka City ayna deganaan doonin oo laga raari doono maadaama diideen inay la shaqeeyaan dawladda Itoobiya iyo qabsashada dhul ballaarsiga ee wuquyiga dalka Soomaaliya marka waxaad moodaa arrintaasi si looga hortago Itoobiyadu mar walba waxay la safan tahay wax alaab wixii horta Soomaali ka soo horjeeday Itoobiya way la safan tahay dowlad deegaanka Soomaalida hadday horumar dagaalamaan waad ogeyd oo bari dhaweeyto meeshii loo oran jiray qoladji oo dagaal ka dhacay waad ogeyd Itoobiya la safatay canfarta weligoodba way la safan yihiin meel walba dagaal ka dhacayo Itoobiyaanku
وحالا الوحي صومالي الشيكتا ويكسور جيدا marka wax weeyaan Soomaalidu sideed baa cadaw badan bay leedahay waa Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida cadaw badan bay leedahay oromaa cadaw la dana kiradan maxaa ku dhaaf gududan baa wax ma garanaysa yaa culla am xara culla wax nabad la ma jirto marka meesha mid kale waa qoptal iska guud oo qoptalka aan bad mooday in lagu wada hoos jiro ee laakiin nimanku way ka tolbadan yihiin oo Soomaalidu haday Itoobiyaan ka wadil baa u wada heelinayaba hadda am xaray maciin bidayaan oo ilayeen am xaray bal noo soo gurmada hubna soo gaarsiiya waxaan hubaysan wana laga qaatay ee maga maxabiis farbadan ba gacantana looga dhigay saraakiil farbadan oo ilaa 7 gaaraysa meesha lagu dilay oo meesha ma garanaysa ay laga dilay marka xaaladu lama saadaalin karo xaaladu lama saadaalin karo laakiin arinta la isweydiinayo calaamada su'aal ku saarantay ba waxay tahay ciidamada makala kayagu sida caadada u ahayd waxay dhigi doonaan goobaha lagu dagaalamo laga baxo ciidamada halka lagayn doona qoladan in dib u dir qoladan dib u dir kadibna markay Soomaalidu dib uga baxaan ba danaakirada la keenay ciidankoodi sidaas ay ku qabsan jireen ee dhul intay toos dagaalka u galeen ay qabsan jireen meesha ma jiro marka hadii ay ku sumo gol yahay arintaas waxaan filayaa in dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka war hayaan arintaas oo hadda gadib dhag jalaq loo siinayeen Itoobiya hadii la soo safaynaysan hal soo safato dhulka waa dhul Soomaaliyeed waxa weeyaan dhul ma garanaysa ay bilaash ah ma aha waxa weeyaan dhul dhul lama helo arintaas waa arintaas oo gurmagoonka mid kale waxaan bayadana baaq u soo jeedinaynaa ee ragga ka soo jeeda gobolka City ee hadda dowladda deegaanka ku martelahay waa ragga ugu waaweyn ba ee Itoobiya marka dhanka federaalka gudiga xuduudaha waxa ku jira Maxamuud Dirro oo malaynaya dhig baranbar inuu leeyahay Aadan Faaruux oo asagana laftiisu ka basi kharriban oo ka basi darar oo asagana rajul jaar ku xigeen ah ee lana hoos geeyo gudiga commissionka sidoo kale ma garanaysa xisbiga EPP na meeshii loo xal u qabsanayo fadhiya waligiina kama hadlin marka afartu meeshii ka doodaysay leedahay Soomaali baan soo weeraray inuu tubal dhig isu yeelo wardadkan waa dadkaygii Soomaaliyana iska daayay waxa weeyd hadda dowlad deegaanka Soomaalida ayayna uga imaan xataa gurmad fiican dadka isdifaac iyo wadadkayga xataa ma u dhigi karo marka ninka noocaas oo kale ku matel hayana balintu dhig isu yeero inuu ka hadlo xaaladan oo dhaho Itoobiya iyo nimankan canfarta anaga iyo canfarta hanalo kala maartay halisu kaana daayay ninkii Roomba heerka u haray inuu dhaho naf isgeliyaan horta ugu baaqi lahayn ninka Aadan Faarax la yiraahdo oo ma garanaysaa aan sideedaba matelaan lahayn kursiga yarka iyo inta baabuurka mooyaane nacfi kala male marka ninkaas rooto saasan ugu baaqaynaa dadka ka soo jeeda gobolka Cityna inay cambaareeyaan dadka mas'uuliyiinta ku matelaya anuu baaq baan u soo jeedinayaa ilaa iyo ugu cabna hadda bar dhawayti wad la socotay oo ninka Mustafa Haabi cambaareenaya Mustafa hadda waa ka magarnaysaa hadii ay ku soo magal yahay dagaalkan abaaburi ee meesha geeyay taliyaha ciidanka Liu Borska meesha geeyay way marka ninkii nooca ay hadda dagaalka wadayba ku yimi ku banaanbaxaya laakiin kuma banaanbaxayaan ninka lagu magacaabo Aadan Faarax oo aan ninkii ugu sareeyay iyo Maxamuud Durur asagana iska qashina kuma banaanbaxayaan marka arintaas waa arintaas waxa weeyaan xabaalla waxa la yiraahdaa jifal aan ma qodanto hadduu san Aadan Faarax iyo debey ku soo magaliyo uu ka hadlin ninka lagu magacaabo Maxamuud Durur nin ka yimid baashi waxaan u malaynayaa inuu aad ugu sii dhaga adeega nin shabeelli iyo ka yimid qorxay iyo doola ka yimid inuu dhimaan walba meesha ku dhimanayo anuu uma arka dee waart wuxuu ma arko marka waxaan leeyahay waa inay ka hadlaan waa inay midnimada ka hadlaan waa inay cambaareeyaan waa inay sida u hadlaan way farqadu sidoo kale waxa la leeyahay dadka community waxay leeyihiin taatikada ay ciidamada deegaanka Soomaalidu ay isticmaaleen waa mid toobadan maarta si weyn looga hadalhayo oo taatikada kale waxa la isticmaalay waagii xogga gaar-gacsada ay gobolka Hafdheer soo galeen ayaa la isticmaalay baa la yiri oo nimankii argagaxsay waagii maxaabiistooda inay la 800 gacanta lagu dhigay wax ka baxayna uu jir wax iibay iyo maartay wax halkii ay qodhka ka baxayna marka waxaan leeyahay qolyahan canfarta marka ugu horeysay afartii saldhig ee weerarada ay ka bilowdeen ee ahaasanka iyo odayaha iyo waraaqa iyo maartay kuwan hadda gadaal laga qabsaday sida madax riyaad iyo dhamaanto taatikada loo sameeyay iyo ciidamada la geliyay waxaan leeyahay waa ku argagax weyn abuuray ee nooca ciidamada Soomaalidu hawada ka soo daateen baa la idan ognahay ciidamada deegaanka Soomaalida iyo booliska inuu ka dhigis badan lagu sameeyay hubka ay wataan in iyo hub aad u fudud hata muuqaalada sida maarta ay laga dheehanayo canfarta ayaa aad uga badan sababta canfarta uu ka dhigis kama dhicin laakiin labada deegaan uu ka dhigis laga sameeyey waa deegaanka axmaarada oon ognahay hadda weli in dagaaladu ka socdaan oo ka dhigistii liyu booliska ee colaadii ka bilaabatay inay weli loo xaalayay laakiin deegaanka Soomaalida si fudud oo maarta ay saraakiisha ciidanka iyo mustafaba ay isla qaateen inuu ka dhigista looga sameeyo oo xataa saacadan la qariyo muuqaalada liyu booliska dowladda federaalka laga qariyo oo loo sheegay inay xiriyo ku xariisan yihiin boolis ahaana ay xiriyahaasi ugu jiraan laakiin hadda taatikada dagaal ay galeen hadda dowladda Itoobiya waxaa la leeyahay walaac bay ka muujisay inay dowladda deegaanka Soomaalida ay ballantii fulisay ka dhigista sidaad u aragtaan dadku sidoo kale waxay leeyihiin taatikadan maayba Itoobiya kula dagaalamaan bilihiin
horta Itoobiya cadaalad ma aha horta waxa weeye meeshan niban oromo oo oromo afguduud la dhaha horta meesha haysato iska qashina ee waxa ku garanaysa markii la yiri ciidamada liyu booliska ee dalkaas Itoobiya hala kala diro koodi dawlad deegaanka oromiya mayna kala dirin way diidan inay kala diraan kii amxaaraduna dawa kafaanada ku biiray ma garanaysa faanada ku biiray tigreen awal horeba la ismahayn qolada kaliya ay doonayaan in sacaduray laga dhigo waa Soomaali Soomaaliduna hadda koor baa ma sheegnay cadowga koobaad ay leedahay waa Itoobiya is wadata wey Soomaalida ama akay ha ku dagaalanto ama qoryo ka waaweyn hub ka waaweyn ha ku dagaalantee sideedabana Soomaalidu iyo nimankan Itoobiyaanka awal horaan sheegood ku yiri way ka tolbadan yihiin isku dagaal maaha nimankan afguduudda ah ama oromaha noqota ama amxaaraha noqota iyo Soomaalidu isku taya maaha isku dagaal maaha isku dhiiranaan maaha isku wixi maaha marka waxa weeyaan haddii bay ku sameeyo gol yahay waa dad isku wixii ma dagaalkii samsamkii baad garanaysaa dagaalkii 1998 ilaa 2000 socday ee baadhaba ka socday markii Itoobiyaanka lagu jabiyay Eritreyaanka oo jabiyay wixii jabiyay waxay ahaayeen Soomaali ba ahaayeen taanta kala keenay ee dameeraha galiyay miinooyinkii beerada ay beertay magaras Eritreyaanku marka sideedaba dad isku dagaal iyo isku taya toona ama ah Itoobiyaankuna sideedaba cadowtinimo ka buuxda cadowtinimo oo bahashi ah oo Soomaalidu ay u qabaan baa ka buuxda Soomaaliduna muwaafaqo la'aan iyo midnimo la'aan baa iyaduna ka buuxda ee haddii ay midnimo leeyihiin Itoobiyaankan hadda ma garanaysaa oromadu ay hoggaaminayaan ay iskaba cayriyaan bay ma garanaysaa waddan gooni aba noqon lahaayeen oo qumar oo ma garanaysaa ka madax bannaan ee xilligii Tigreeg uu socday wadamo far badan baa u soo bandhigay dowlad deegaanka Soomaaliya inay laftigoodu ay dhinaca kaga dhuftaan markuu dagaalka Tigreeg socday oo Tigreeg laftoodu waxay lahayd war anaguna waan xoroobaynaa meesha haba lagu kala tago idinkuna xaggan kaga soo dhufta marka ciidamo 100 ku dhaw oo 100 kun ku dhaw oo liyu boolis iyo maxaa ku dhaw waxa isugu jiray 200 kun iyo 700 kun oo maleeshiyaad ayaa jooga meesha marka hadii Soomaalida waaga ormada af guudan iska kicin laha hada dadku wuu xoroobi lahaa laakiin ma jirto oo nidaam maxaa ku dhahay hoggaamineed oo quman oo ma garanaysa han kale oo fursadaha noocaas oo kala ka faa'iisan kara ayaan jirinba marka waxa weeyaan waxa weeye jamaadii hore ee waaga deegaan ka dhaqaaqi jirteen hadii wadagto ragba ma garanaysaa shitayba wala fahmi wala shitay waa hore midaa lagu kala baxay oo waxa jamaad oo jirta meesha ma jirto marka waxa weeye laakiin fursadu markasta way iska iman karaan Itoobiyaanku sabab ay la yaabaan ba ma jirtaba Soomaalidu iyo dadkan maxaa ku dhay Itoobiyaanku isku lahayn ba ma aha isku dagaal lama aha Tigreegaasa ma garanaysaa dadka dagaalama yaa kowka Tigreegaasuna markii ayaga iyo Soomaalida la siidaado debaqcad baa la dareeriyay hadda kor waa la dareeriyayna maxaan ku dhahay waara dagaalkii hadda ugu dambeeyay Socdayba waa kuwii ciidamadii ka socday iyo booliska dowlad deegaanka Soomaalida goobaha ay ku sugnadeen diiday inay weeraraan marka sabab ay Itoobiyaanku ay ma garanaysaa u yaabaan ba ma jirtaba waad maadsantahay farqado waxaan soo gaarnay gunaanadkii warkeenna waxaan tagaynaa dhanka ay Soomaaliya waxaa la leeyahay qolyihii Imaaraadka ahaa qorshayaal halis ay wadaan oo gabi ahaanba lagu minjaxabinaya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dhexdhexaadinayaa Danny iyo Axmed Madobe waxa la leeyahay waa inaad labada sano ee dowladda mudaxileedkeedu waa dhay aad mowqif midaysan aad qaadataan oo ka dhanaha dowladda Xasan Sheekh qorshayaal iyo bilyamis lacag la qaybinayaa maliyiin sidaad u aragtaa talaabada Imaaraadku ay qaadayaan inkastoo Xasan dee uu ku dhibiisu una ka marnayn nimanka Imaaraadka horta Imaaraadku wax weeyaan nin walba oo dhabarka ka taabanayaan Imaaraadkuna dee waa cadiga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed Xasana lama socdaan Danina lama socdaan Axmed Madobana lama socdaan ma kala rabaan iyagu waxa weeyaan Soomaali isku jabtay iyo burburkeedoon bay doonayaan midnimadan hadda ay u raadinayaan Axmed Madobi iyo lagu heshiisiinaya Danina waxa weeyaan waa nidaamka yar Xasan Sheekh oo sidii bandhaale siyaabihii ay doonayeen oo ah dalka Soomaali inay gabi ahaanba kala burburiyaan inkastoo aad waxyaabo fara badan ugu hoggaansamay oo ciidamadii ay kala direen oo wax badan ay sameeyeen oo amniga faraha ay ka bixiyeen haddana waxa weeyaan Soomaaliya in la sii kala diro oo demagarreysa meesha la kharribo sidii harhanka ay ka rabeen bay ma dhaale ayna ka helin baan u malaynayaa marka qorshahooda iyagu waxa weeyaan nin walba oo marka madaxtinimada haya inay ku kiciyaan maamul goboleedyad oo jugjug meesha la joogo ay noqoto oo Soomaaliya waxa weeyaan ama ciidan dhis ha noqoto ama dal dhis ha noqoto ama kabayaasha dhaqaalaha noqotee wax Soomaaliya talaaba iyadoo ka dhicin inuu madaxweyne kale yimaado qorshahoodu waa un sidaas ee Xasan lama jiraan Dani lama jiraan Axmed Madobe oo kasbaya fadhiyana lama jiraan haddana arrinta amnimada ay u raadinayaan bal waan ogaan doonaa xilli doorashadii maamulka Jubbaland ay soo dhowdahayna ayadu kulli waxaad moodaa caqabado fara badan inuu halkaa kala kulmi doonaad moodaa waa maadsan tahay farag godow waxaan tagaynaa dhanka iyo bariga dhexe qolyihii maarta isaye eeraan weeraradeedii weli eeraan difaac bay ku jirtaa gaashaanguurtii Maraykankuna waxay leeyihiin hawshu waa
جواب عرس بعد جاب حنا يا ولي كرما يا كسر عنا يا مارتا بروك إسرائيل أو لغة الشرعي إيران تلعب على قاعدة دونو بريد حنا قيل أنا بدن بكسر كرسيس عدو كرتة أو ولا بدن كم وجوه شيء ولا دنا دنا لها كنن نقدمك لويا سيد وركتا إن مارتا إيران أي ولي كسر كسر دفاع على قليها أن أيها دوارين أرجع نيو سيمر كيلو في ريو أنا جا فكر بان قبعة هرتا وحوي سعودي جا إمارات كو وكو الدرال فربضان ومسلمين هرتا ما يشعر دقوي وحالي ري ورقيس كان كسو بحا محاكو لها ورقيس كان ليدا هدو أفريكا الانتلجنس وحيابا فربضان بالغوص وقرا وحوغا الغوص وقرا سنة هرو وحو قراي إن مقرن إساي سعودي جا إي إمارات كو أيهين كو بربورين أيه Somalia, Yemen, كوي بربورية, Libya, وح الله لو دمت الإسلام كودي لهرت وح بربورية وأيجا. سيمر كي لوف يري هرت بريجا ده إنه أنتو دجال كبل لا مو وسلو الأد بان مجرد سو سلوين يا وطلعة أي فرحة كبح الأد بان رو سلوين يا. وإمارات كان أمد مسلمين تا سو كره هي. بقرطوين كاس بربوران. بقرطوين كأنه تي بربوران إيران عيجن تهلا حوجن لا دعو. وماش عس فرحة مجرد ساي أي بحشو أي وحشته. aad baan horta u soo dhaweynaya oo ay qaxaan ma garanaysaa horta bal qaxa iyo dhibaatada iyo ummada la barkicinaya ay ogaadaan imaaraadku iyo wadamadan carabta ma garanaysaa cambuurka qaba iyo suuudiga ma garanaysaa ummada islaamka dhibay malaayiinta infikaag sidii wadamada islaamka infikaag lagu sameyn lahaa loo burburin lahaa malaayiinta dollar ku bixinaya in ayaguna intay qaxaan ay meesha horta ay ku waxsbaan boqortooyinkan kharibka meesha laga saaro ee nidaamka maxaanku dhahay reer galbeedka wadamada westernka la shaqeysanaya in meesha laga saaro horta waan aad baan u yaan u jacraysan lahaa dagaalka sii fido ilaa hadda haday Iran dagaal soo qaado ee waxa weeyaan Mareykanka wuxuu ku qasban yahay in wadamadaasi khaliijka laga duulo oo saldhigyo lagu sameeyo saldhigyada ay ku leeyihiin laga duulo mar hadii laga duulana Iran intu awl hore ay sheegeen wadan kasto khaliijka ama Saudi ha noqoto ama Imaraadka ha noqoto in magarnaysa ay weerarayaan iyaguna way sheegeen marka halkaasii waxaaba laga yaabaa in khayr ku jiraba wadamadii maxaa ku dhaa Saudiga iyo Imaraadka ummada muslimiinta burburinaya Soomaaliya halka dhigay ee doonaya aminka inay magarnaysa kharirada ay jixeen iyo qorshahooda u yaalin Ethiopia ku daraan doonaya ama laba u kala qaybiyaan horta meesha nidaamka uu ka bixi lahaa oo nafsi nafsi baa dhici lahayd dhanka kale waxa iyaguna nafisi lahaa nimankan ma garanaysaa reer Qasa ee nag laga dhigay muslimiinta ee 40,000 hadda dhimashadu ay marayso iyaguna way nafisi lahaayeen oo diyaaradahan ma garanaysaa iyo bambooyinka waaweyn ee lala dhacay waxaad mudaa xagga Iran in ma garanaysaa lagu jahayn lahaa oo meeshaasi dagaal caalami ah oo ma garanaysaa inuu meesha ka dhici lahaa dagaalka saddexaad ee dunida ee la saadaalinayo inuu meesha ka dhici lahaa marka sidoo kale waxaa la leeyahay qoladan ma garanaysaa Iraniintu waxay igu leeyihiin war maxaan ku dhahay safaaradda aan ku lahayn Dimashq iyo saraakiishi aad burburiseen iyo dhibaatadii aad noo geyseen ayaad ma garanaysaa hadii ay ku soo magol yahay ayaanu anaguna idin ka maganay laakiin halka aan ku deynay leeyihiin qoladan Iraniintu 14 saac ugu dambeeyay kulamo ka dhacay Tel Avivna oo Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ay ka qayb galayaan hormoodna u yihiin waxay leeyihiin hadii ay ku soo magol yahay niman yahow halka dagaalka ku joojiyo haduu dagaalka hadan way isu jawaab ay noqoto waxaan ka yaabaynaa inay faraha ay ka baxdo bariga dhaxana uu gubtoobaan ka cabsoonayna marka anyway anigu waan soo dhaweynayaa dagaal intu meesha ka qarxo oo la isku baabo in boqortooyinkan ma garanaysaa imaaraadku ee maxaa gudhay Saudi inay meesha ka baxaan oo Israa'iil laftigeeda gacanta lugta la mariyo ee Iraniintuna isku jabaan aad baan soo dhaweynaan aad baan soo dhaweynaynaa waad mahadsantahay faragudow daawad yaa idinku waad mahadsantihiin barnaamijka si share garay meel fogna gaarsiiya xaaladuhu marba mar ka dambaysay way soo tarayaan Soomaalidu afarta way isu biyaaraysaan Itoobiyada korona weli dagaaladii xoogganaa way ka socdaan xoogga afarta iyo military Itoobiyada weli waxay ku dagaalamayaan nawaaxiga Bahardar oo ah caasimadda deegaanka Axmarada bariga dhaa xaaladiisu ma sahlana marba marka ka dambaysay qeylan aan xoogan ayaa soo baxaysa oo laga digay in culadaasi ay sii faahdo ama weli ay sii socoto inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono sida ay nabadgelyo.